بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waan Tirsiid Xuseen waxaan kugu soo dhaweynay xarunta Baafo shirkadda data shirkad yar shaqaale yar oo kooban ay joogaan waxaa laga yaabaa inaysan wax culeys badan iska saarin shaqaalahaasi qaabkii u nidaami lahayd laakiin shirkadda markay ballaaran tahay shaqaale tiro badan ay joogaan hadda waxaa lagama maarmaan noqonayo in qayb amba department loo yaqaan human resource management in la asaaso haddaba qaybtaas waxaa la rabaa systemka inay dhinac ka isticmaalaan barnaamijkan Uduga wuxuu wataa qayb dhan oo loo yaqaan human resource management waxaanu ka bilaabanayaa app-kan loo yaqaan employee dabcan aababka aad u fara badan yihiin oo la isticmaalayo sectionkan amba qaybtan human resource-tigana ay isticmaalayaan qolada human resource-tiga waxay ayaga u xil saaran yihiin shirkadda inay diiwaangeliyaan shaqaalaha informationkiisa geliyaan lacagta uu qaadanayo haddii la dalacsiinayo haddii uu maqnaanayo maalintaas oo kale fasaxa uu qaatay haddii la burinayo waxaas oo dhan ayaga ayaa qaabilsan marka waxay helayaan ayagoo systemkan Uduga isticmaalayo qaybtii ay shaqaalahaas ay ku maamuli lahaayeen bal waxaan ka bilaabayaa app-kan ugu horeeya oo loo yaqaan employee kaas ayaan hal mar gujinayaa meeshan wax shaqaalo hadda ii samaysan ma jiro oo aanan ka hayn qofka systemka magaciisa ku diyaariyay informationkiisa waxaan taabanayaa new si aan shaqaalo cusub aan u abuuro waxaan u bixinayaa Jaamac Ali inta wax ka dambeeyo job title-kiisa طبعا انت waa kasoo gali karaa qaybtaana waa kasoo gali karaa intana marka job title-ka aan aadin sawirkiisa ayaan raadinayaa marka aad muhiim noqonaysa qalinkaas yar hal mar gujinaya desktop-ka ayaan imaanaya inta wax ka dambeeyo waxaan raadinayaa war desktop-kii sawir ii saarnaa jiro sawirkiisa ayaan hore kasoo gali doonaa hadii la raado job title-kiisa waxaan kasoo dhigaynaa accountant xisaabiye inuu yaan kasoo dhigaynaa accountant inta wax ka dambeeyo email hadii uu jiro emailkiisa ayaan soo gali doonaa hadii email uu qabo telefoonka shaqada soo baxday oo waliba telefoonka caadiga mobilka shaqada waxa dhan waa la gelinaya departmentka uu ka shaqeynaa waxay noqonaysaa finance oo waliba administrationka hoos imaanayo job title-kiisa amba position-kiisa dabcan accountant loo iska noqon doonaa marka inta wax ka dambeeyo create ayaan taabanaya oo soo gelinayaa dabcan meesha markaa gelisid intana hore ka soo qabanaya managerkiisa Baafo ayuu noqonayaa coachkiisana asaga ayuu iska noqon doonaa taagis hadduu jiro waa la raacsiin karaa aniga waxaan ku calaamadeynayaa inuu yahay employee kalarka directive tag waa bedeli kartaa bal huruudaasaan ka dhiganaynaa inta wax ka dambeeyo waxaa imaanaya marka informationkiisa kale in la soo gelgeliyo qofkan shaqeynaya qaybta resume-ka oo kale wixii la xiriiro wixii qualification amba oo haysto shahaadooyin ayaa la soo gelinaya kan wuxuu noqonayaa informationka meesha ka shaqeynayo kan wuxuu noqonayaa informationka asaga gaar ku ah meesha uu degan yahay telefoonkiisa iyo cidii lagala xiriirayay qaybtaana wixii la xiriirtaa wixii kale dokumentiya loo diyaarinayo sida hadii ID la siinayo hadii badge loo habeenayo iyo waliba mushaharka uu ku shaqeynayo waliba contract uu qaado doono hadii la yiraahdo bal waxaan ku soo laabanayaa qaybtan resume-ga bal waxaan gelinayaa har resume intaana marka resume-ka aan gelinin hadii aan save gareeyo hal mar aan saving-kaas yar aan taabto isla markiiba hal midaas oo galayo oo ah inuu shirkaddan shaqo ka bilaabay experience-kiisana hoos gali doontaa bal waxaan taabanayaa aad ayaan taabanayaa mid kale ayaan kusoo diri doonaa bal waxaan rabaa waxaan kusoo diraa inay noqoto education inta wax ka dambeeya certificationka magaciisa ayaan sheegayaa wuxuu soo qaatay ninka BA accounting ayuu soo dhigtay marka certificationkaas ayaan u abuuri doonaa inta wax ka dambeeyo description yar oo rabaa marka waxaan leenahay business administration wax lamid ah ayuu soo qaatay faahfaahin yar haddii aad rabtid inaad faahfaahin raacsiisid durationka xilligii uu soo qaatay ninka sanadka wuxuu soo qalinjibiyey 2020ka ayuu bilaabay wuxuu qalinjibiyey dabcan 2020ka January ka soo qaadan doonaa maybe 15 inuu bilaabay wuxuu qalinjibiyey haddii qalinjibinta aan raadino maybe 2024 November oo kale 22keeda inuu qalinjibiyaan ka dhigaynaa marka xilligaas oo bilaabay xilligaas ayuu qalinjibiyay dabcan shahaadadiisa laga fiiri doonaa wixii macluumaadka la gelinayo marka wixii shahaadooyin iyo wixii qualification uu haysto dhammaantood meeshan ayaa la geli doonaa magac uu bixiyo leeyahay waxaan leeyahay in accounting inta ka dambeeyay save and close ayaan taabanaya waa soo qaatay BN accounting xilligiisa ka soo horo ka soo galay dhinacan kale skills hadii uu
qabo communicationka kala haduu ku fiican yahay luqado kala haduu ku fiican yahay hal skill ayaan siinayna oo xagga language-ka luqada iyo dhamaan meeshan ay ku jiraan soft skills-ka waxa kamid ah la qabsashada communication-ka conflict management-ka inuu ku fiican yahay critical thinking-ka decision making-ka waxa soo dhan hadii uu wax ka haysto bal waxaan ka soo qaadanaa Englishkiisa inuu iska yahay malaxaad 60% inuu yahay BA level-kaas ayuu taagan yahay inta wax ka dambeeya sifanka loo siin taabanaya wixii kale skills oo haysto shahaado yar yar ayuu noqonaysaa iyo waxyaalo ku fiican yahay dabcan meeshan ayaan soo gali doonaa hadii la yiraahdo inta wax ka dambeeyo sidaas ayaan ku saf garanaynaa employee gadaal hadda ugu laabana hadda waxa soo galay Jaamac Ali inuu accountant yahay telefoonka shaqadana waa kaas hal mar ayaan ku dhifanayaa waxa rabtid ayaa ka bedeli kartaa marka shaqaalaha waxay noqonayaan asad kamid ah asadka shirkadda ay leedahay waana si gaar in looga taxdaraa waxa jira barnaamijkan udiga abab tiro badan oo lagu talagalay in lagu maamulo shaqaalaha ababkaas waxa kamid noqonaya midkii attendance-ga xilligu soo galay xilligu soo baxay lagu maamulayo xilliga fasaxaadashada appraisal-kiisa payroll-kii ayaa jiro oo mushaaraadkii waxa lagu bixinayo waxa soo dhan uu leeyahay maanta meeshaan ku joojinayna insha Allah wixii kale aan ka diyaar karno waa arki doonaa barnaamijkan udiga hadii u baahan tahay waa ku diyaar waay barnaamij loogu talagalay xisaabaadka shirkadaha nooc walba yihiin in loo isticmaalo ayuu noqonayaa waana barnaamij aad u ballaaran ganacsigaaga noocu yahay loo isticmaali karaa wax walaasha male waa lagu diyaarinaa waa lagu haweenaa ganacsigaagana shaqaalaha lagu tababaraya hadii u baahan tahay nambarka shaashada qaybta hoose ka muuqanayo ayaa nagala soo xiriiraysaa si aan warbixin faahfaahin fiican kaaga siina hadii aad ku qanacdidna barnaamijkii qaabkii aad ku heli lahayd aan wada hadalno aad iyo aad mahadsantahay